xaaladda magaalada balad xaawo ayaa ah muddooyinkii dambe mid degan kadib markii maalmihii la soo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo weerar ku soo qaaday magaaladaasi. Dadka ayaa intooda badan ku soo laabanayay guryahooda inkastoo ay cabsi xoogan qabaan maadaama ciidamada Jubbaland ay fadhiyaan dhanka magaalada Mandheera oo aan sidaasi ugu fogeyn magaalada Balad Xaawo. Waxaad ku arkaysaa magaalada guryo aad u fara badan oo gubtay, kuwaasi oo ku dhacay qoryaha waaweyn oo laysu adeegsaday. Qasaaraha ugu badan ee ka dhashay dagaalkaasi ayaa waxa uu soo gaaray dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Balad Xaawo, iyadoona sidoo kale ay ku dhinteen caruur aad u tiro badan. Dadka ku dhaqan magaaladaasi ayaa aad u hadlaya dagaalkaasi saameynta uu ku yeeshay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi ay ugu tageen sidii ay markaasi u eegi lahaayeen xaaladda ka taagan magaalada. Wasiirada oo kormeer ku tagay goobihii inta badan uu saameeyay dagaalka ka dhacay Balad Xaawo iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada dowladda ayaa waxa ay markaasi kulamo gooni goonay la qaateen bulshada ku dhaqan magaalada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukur Dube oo hoggaaminaya wafdiga tagay magaalada Balad Xaawo ayaa waxa uu ka warbixiyey uljeedka ay halkaasi u tageen, isagoona dusha ka saaray khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi dowladda Kenya. Indhahayaga waxaan ku soo aragnay ay saxaafaduna makhraati ka tahay, saxaafadana la socota oo saxaafadii gudaha iyo tii caalamiga ahaydba ay makhraati ka yihiin. Dhibaatadu inta ay leegtahay iyo burburka dadkii lahaa jabhadii ma jirto kaalee Balad Xaawo aragteena, dadkii lahaa kiin iyo dagaalka kuma jirto kaalee arka hoobiyaashii madaaficda, dadkii lahaa dhib ma dhicino kaalee arka walaalada halkan ooyayaanu la ooyayna la murgaysanahay, dadkii lalahaa waa siyaasado kaalee Balad Xaawo, dadkii lahaa guddi baanu nahay Balad Xaawo dhibaato kama jirto kaalee magaalada arka iyo dhibaatada dhacday, dadkii beri yeelayay Kenya kaalee arka maanta xaaladdu siday tahay. Hadal badani maanta nooma eka, waanu caadifadoonay. Waxa runtii waxaanu luminaynaa erayadii aan islahay indhaha, marka insha allah waynu guuleysanaynaa, waynu ka guuleysanaynaa cid walba ina soo weerarta, waxaynu ka guuleysanaynaa cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Inagu waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa darisnimo, waxaan rabnaa walaalnimo, laakiin walaalnimo la fahmi laayo. Waxaan rabnaa magaalooyinkeenoo dhan inay nabad ku noolaadaan, Jubbaland nabad noqoto, Gedo nabad noqoto, Balad Xaawo nabad noqoto. Sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, dagaalkii ka dhacay Balad Xaawo waxa ay ku qabatay maxaabiis aad u tiro badan, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay gaarayaan 250 askari oo qayb ka ahaa dagaalka ka dhacay magaalada Balad Xaawo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo maxaabiista kula hadlay xira ay ku jiraan oo ku taala magaalada Balad Xaawo ayaa waxa uu sheegay in aan marnababa laga yeeli doonin dadka soo qaldaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay cadaaladda ay horkeeni doonaan. Cid walba oo adeejinayso dhalinyarada Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo lafahoodii maaragtay ku qamaaraysana cadaaladda la soo horseejin doonaa. Cadaaladda la horkeeni doonaa. Maanta waxaan u sheegnay hay-adaha ku lugta leh oo maaragtay hay-adaha oo ka shaqeeya baarista iyo maaragta dacwad oogista oo xeer ilaalinta ugu horeyso in ay ka shaqeyso cid walba oo falalka noocan oo kale u adeegsanayso dhalinyarada Soomaaliyeed in maxkamad la soo istaajiyo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo isna la hadlay maxaabiista ayaa waxa uu yiri wiilishii kale oo midigtayda jooga waa wiilishii hadda dagaalka lagu soo qabtay wey, wasiirka cadaaladdii warfaafintii iyo wasiir dowladaha waa ka hadleen, ayaguna waxay u imaadeen dowladooda dadkooda waa la soo dhaweynayaa, waxaa loo baahan yahay ayaga niyadooda inay ka saaraan waxyaabihii lagu soo shubay, laga yaabo in ka mid ahoo fara badan ayaga inay soo bixi rabeen laakiin fursad ay waayeen oo naftooda u cabsadeen oo dagaalka markii la soo galay fursad u noqotay, waa laga yaabaa
iyo kuwa oo dagaalka diyaar u ahaay oo la qabtay labadaba gacan furan baa laydinku soo dhaweeyey meeshaad joogtaan laakiin mustaqbalkiina idinka xadidaysaan haddii wixii laydinku shubay aad maskaxdiina ka saartaan soomaalinimadii iyo dowladnimadii aad u soo jeesataan sidii kuwa walaalihiina oo kale loo diiwaangeliyey oo ciidamada ugu mid noqdeen baad ugu mid noqonaysaan markaad eegto magaalada Beledweyne waxaa kuu muuqanaya in ay tahay magaalo ay isku hor fadhiyaan laba ciidan maadaama magaalada ay aad ugu badan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka ayaa cabsi aad u xoogan qabo maadaama magaalada meel aan sidaasi ugu fogeyn ay fadhiyaan ciidamada maamulka Jubaland oo maalmo ka hor magaaladaasi soo weeraray shacabka ku dhaqan magaalooyinka Mandheera iyo Beledweyne ayaa ah kuwo isdhexdegan isla markaana labadaasi shacab ay daneynayaan inay helaan amni xasiloon laakiin waxaa halkaasi isku hor fadhiya ciidamada maamulka Jubaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Farxaan Maxamed Xuseen idaacadda kulmi xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah muddooyinkii dambe mid degan kadib markii maalmihii la soo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubaland oo weerar ku soo qaaday magaaladaasi dadka ayaa intooda badan ku soo laabanayay guryahooda inkastoo ay cabsi xoogan qabaan maadaama ciidamada Jubaland ay fadhiyaan dhanka magaalada Mandheera oo aan sidaasi ugu fogeyn magaalada Beledweyne waxaad ku arkaysaa magaalada gurya aad u fara badan oo gubtay kuwaasi oo ku dhacay qoryaha waaweyn oo la isu adeegsaday qasaaraha ugu badan ee ka dhashay dagaalkaasi ayaa waxa uu soo gaaray dadka shacabka ee ku nool gudaha magaalada Beledweyne iyadoona sidoo kale ay ku dhinteen caruur aad u tiro badan dadka ku dhaqan magaaladaasi ayaa aad u hadlaya dagaalkaasi saameynta uu ku yeeshay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka cadaaladda wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Gedo halkaasi ay ugu tageen sidii ay markaasi u eegi lahaayeen xaaladda ka taagan magaalada wasiirada oo kormeer ku tagay goobihii inta badan uu saameeyay dagaalka ka dhacay Beledweyne iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada dowladda ayaa waxa ay markaasi kulamo gooni goone la qaateen bulshada ku dhaqan magaalada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukur Dube oo hoggaaminaya wafdiga tagay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka warbixiyay uljeedka ay halkaasi u tageen isagoona dusha ka saaray khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi dowladda Kenya indhahayaga waxaan ku soo aragnay ay saxaafaduna makhraati ka tahay saxaafadda nala socota oo saxaafadda gudaha iyo tii caalamiga ahayd bay makhraati ka yihiin dhibaatadu inta ay leegtahay iyo burburka dadkii lahaa jabhadii ma jirto kaale Beledweyne aragteen dadkii lahaa Kiin iyo dagaalka kuma jirto kaale arka hoobiyaashii madaficda dadkii lahaa dhib ma dhicino kaale arka walaalada halkan ooyayaan la ooyayna la murgeysanahay dadkii lahaa waa siyaasado kaale Beledweyne dadkii lahaa gudibaanu nahay Beledweyne dhibaato kama jirto kaale magaalada arka iyo dhibaatada dhacday dadkii bari yeelayay Kenya kaale arka maanta xaaladu sidaa tahay hadal badani maanta noomeeka waxaanu waanu caadifadoonay waxa runtii waxaanu luminaynaa erayadii aanu islahayn dhaha marka insha Allah waynu guuleysanaynaa waynu ka guuleysanaynaa cid walba ina soo weerarta waxaanu ka guuleysanaynaa cadawga dibadda iyo cadawga gudaha inagu waxaan rabnaa nabad waxaan rabnaa darisnimo waxaan rabnaa walaalnimo laakiin walaalnimo fahmi laayeen waxaan rabnaa magaalooyinkeena oo dhan inay nabad ku noolaadaan Jubaland nabad noqoto Gedo nabad noqoto Beledweyne nabad noqoto sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii ka dhacay Beledweyne waxa ay ku qabatay maxaabiis aad u tiro badan kuwaasi oo ay ku sheegeen inay gaarayaan 250 askari oo qayb ka ahaa dagaalka ka dhacay magaalada Beledweyne wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo maxabiista kula hadlay xiraa ay ku jiraan oo ku taala magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in aan marnaba laga yeeli doonin dadka soo qaldaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay cadaaladda ay horkeeni doonaan cid walba oo adeejinayso dhalinyarada Soomaaliyeed dhiigoodii iyo hantidoodii iyo lafahoodii
maareeyta ku qamaareysana cadaaladda la soo horseejin doona cadaaladda la horkeeni doona maanta waxaan u sheegnay hay'adaha ku lugta leh oo maareeyta hay'adaha oo ka shaqeeya baarista iyo maareeyta dacwad oogista oo xeer ilaalinta ugu horeeyso in ay ka shaqeeyso cid walba oo falalka noocaan oo kala ay u adeegsanayso dhalinyarada Soomaaliyeed in maxkamad la soo istaajiyo dhanka kale wasiirka wasaaradda gaashaanniga ee xukuumadda Soomaaliya oo asna la hadlay maxaabiista ayaa waxa uu yiri wiilisha kala oo midigtay jooga waa wiilishi hadda dagaalka lagu soo qabtay way wasiirka cadaaladda iyo warfaafinta iyo wasiir dawladda baa ka hadlay ayaguna waxay u imaadeen dawladooda dadkooda waa la soo dhaweynaya waxaa loo baahan yahay ayaga niyadooda inay ka saaraan waxyaabihii lagu soo shubay laga yaabo in kamid ah oo fara badan ayaga inay soo bixi rabeen laakiin fursad ay waayeen oo naftooda u cabsadeen oo dagaalka markii la soo galay fursad u noqotay waa laga yaabaa iyo kuwa oo dagaalka diyaar u ahaay oo la qabtay labadaba gacan furan baa laydinku soo dhaweeyey meeshaad joogtaan laakiin mustaqbalkiina idinka xadidaysaan haddii wixii laydinku shubay aada maskaxdiina ka saartaan soomaalinimadii iyo dowladnimadii aada u soo jeesataan sidii kuwa walaalihiina oo kale loo diiwaangeliyey oo ciidamada ugu mid noqdeen baad ugu mid noqonaysaan markaad eegto magaalada Beledxaw waxaa kuu muuqanaya in ay tahay magaalo ay isku hor fadhiyaan laba ciidan maadaama magaalada ay aad ugu badan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka ayaa cabsi aad u xoogan qabo maadaama magaalada meel aan sidaasi ugu fogeyn ay fadhiyaan ciidamada maamulka Jubbaland oo maalmo ka hor magaaladaasi soo weeraray shacabka ku dhaqan magaalooyinka Mandheera iyo Beledxaw ayaa ah kuwo isdhexdegan isla markaana labadaasi shacab ay daneynayaan inay helaan amni xasiloon laakiin waxaa halkaasi isku hor fadhiya ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Farxaan Maxamed Xuseen idaacadda kulmi Beledxaw